iyo murashaxiinta halkan caawa muxuu ahaa lagu soo xisbiga anigu wareejimaan Soomaaliya lagu soo wareejiyay dhamaantoodba waxa sharaf ah inaan ka soo qayb galo aniga si gaar ah taabanaysa sababtoo ah murashaxiinta halkan fadhiya caawa laba ka mid ah isku class baan u ahayn waxaan jecelahay inuu istaago professor Ridwaan Maxamed Cismaan hal arko laba kun iyo shan baanu master degree wada tagnay Kenya PhD buu ka sameeyay Cambridge marka waa heavyweight waa nin aad u culus waa dadkaanu aaminsanahay inay isbeddelka qayb ka noqon doonaan sidoo guddoomiyuhu sheegayna isbeddelku aqoon buu u baahan yahay iyo waayo-aragnimo waxa kaloo ku jira nin kaloo isna PhD ah oo waa Fuad Yuusuf Cismaan isnayna waxaan jeclahay inuu istaago fiican sababtoo ah ninna hal laba class baan ka horreeyay ninna isu class baan ahay waxa jooga Mahdi Cumar Sheekh yaanu idin dhumanin waa Mahdi Cumar Sheekh waa khabiir dowladda hoose xaqiiqda marka laga hadlo arrimaha dowladda hoose khabiir buu ku yahay arrimaha horumarinta khabiir buu ku yahay intii aan garanayo 20 sano dambeysayba wuxuu ka shaqeynayay horumarinta bulshada ama heer degmo ama heer gobol ama heer qaran waana nin arrimaha bulshada khabiir ku ah isna war aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxa fadhiya saddex nin oo macallin u ahaa oo halkaa ka soo jeeday waa ninka Fuad Leera iyo Ahmed iyo Mursal saddexdan macallin baan ahaa kacaan iyaguna anoo sheeganaya rag ah sababtoo dadaal baa iga soo galay bari hore maanta haddaan ku soo tabcinna laba qaatan baan aaminsanahay marka xisbiga aad waxaan soo shaqeeyay 20 sano ka hor waxa kale oo fadhiya rag siyaasiin hore ahaa oo ka mid yahay Cali Xuseen oo ahaa agaasimi guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha isna waxaan jeclahay wuxuu la tagayaa golaha goluhu uga baahan kaliya qof aqoonyahana wuxuu baahan yahay qof soo bartay maamulka dawladda sababtoo golayaashu waa meelaha sharciga lagu dejiyo qof hadaanu fahamsanayn sistemka dawladdana sharci dejinta ma geli karo marka isna waa ha kaco waa xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka loo sacbeeyo waa nin aad u culus waxa kale oo jira xildhibaano hore oo soo noqonaya soo masaxsan marka meesha waa la isku wada jiray waxaan aaminsanahay xisbiga cidda loo soo xulay oo ammaanta ugu horreysa u jeedinayo jiif caaqilada iyo salaadiinta oo run ahaantii aan u eegin kaliya reernimada laakiin u eegay tayada iyo dunta taa aad iyo dar muhiim leh odayaasha oo ku baahsantiin hal qodo ma raacinaya raggan isku qaar baa iga weyn hayagina jibirka sheeg bay laakiin rag baa iga weyn marka anigu waxaan u ahaa ceelaliyo waxaan u ahaa xilka culayskiisa saddex qodo baalanka ku daraya kow halkay tagayaan waa sharci dejin weeye qodobka baarlamaanka tagaysa sharci dejintuna markii loo codeeyay dastuurkeena 2001 dastuurkaasi awood u siiyay kala duwan fulinta iyo xeer dejinta iyo cadaaladda awoodii shacabku ay siiyeen 2018 xildhibaan ee baarlamaanka fadhiya sharci dejinaya ayay raggani qayb ka noqonayaan mafduuda 4 million oo qof bay matalaan codkooda iyo aragtidooda iyo doonistooda marka hawl fudud ma aha gobol u gaar ma aha degmada u gaar ma aha qaranka inay maskaxda ku sii qabtaan oo walwalku maanta ku bilaabmay walwalaan baa horta taasa yaaliyaan u sheegaya labo waxaynu u gudubnay nidaam dimuqraadiyada anu waxaan aaminsanahay meesha iska qabanaysa dimuqraadiyada iyo reernimadu waa halka caawaan joogno sababtoo reeraha ayaa loo daayay inay qofka u matalaya xisbiyada inay soo xulaan halka markay taagan tahay waa kala guur wixii taa ka dambeeya qofka waxa dhaqaya xisbinimada qofka waxa dhacaya dhaqaya shuruucda golayaashu joogo qofka waxa dhaqaya aragtida uu qaranka ku shaqeynayo ee hadba ciddii qaranka hoggaanku u yahay ku hoggaaminaysa taasaa dhaqaysa marka waxaan aaminsanahay caawa laga bilaabo anoo idigu ducaynaya inaad guuleysataan aaminsan inaad guuleysanaysaan waa inaad isku diyaarisaan inaad isbeddel gasheen ah reer ku soo xulay laakiin ku soo xulay inaad ummadda wax u qabato
ummada waxu tarto mas'uuliyad culus arrinkaasna mas'uuliyad culus bilaa waxaan amsan ragani waa rag gartooda soo akhristay say wagihiin minna ogaada soomaalidu waxa tiraahdaa mar fadhida lagdin la fudud waa isku sheegayo allama saalay raado ma sharciga la qoro ma siyaasada saalay raado ma imigay u taalaa waa ka doolaana waligeedna adduunka qabyada waxa keena waxa kala badan ummaduhu hantidooda iyo aqoontooda iyo hayaankoodu inta socdo iyo wax kala badan wax qabsan karaan marka ku soo dhawaada xaqiiqada ku soo dhawaada isbeddelka aad ka fikiraysaan wada gaadhimaysaan laakiin inaad inta ugu badan aad karaysaan inaad samaysaan fattaqullaaha ma istataactum oo macnaheedu maaha haddee ha yarayso laakiin intaad karayso waxaan ku gabagabaynayaa sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu inagoo isku duuban gobol ahaan qarankii ciddii aynu islahayn way hogaamin kartaa waana dhallinyaro inaynu maanta xisbigii kulmiye aynu nahno waa kuwa ragga annaga nooga sharaxna gobolka anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca inta kale maqan waxaan leeyahay ku soo dhawaada annagana wax naga go'aanin intaa wixii ka dambeeya hannaankii la mariyo xisbinimada hannaankii qarannimada oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu nahno waa raggii berigii lasoo saaray oo kale talooma la heli doonaa insha allahu tacaala eray yarna waan odhanayaao dadkii hore noo joogay ma aaminsani inay wada yaraysteen laakiin ninba intii dadaaliyay taalkiisu ahaa uu sameeyey waa nagu mahadcelinaynaa wixii ka qaldamayna allaha ka dhaafo wixii u hagaagayna ilaahay ajarkiisa ha siiyo imigana waxa u taalo qarankayna ugu shaqeeyaan muxuu ahaa sida